waxaa la soo saaray liiska musharixiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobollada waqooyi ee Soomaaliland, iyadoona ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyey liiska musharixiintaasi oo ay u tartamayaan ilaa iyo dhowr musharax. Kursiga koowaad waxaa ku tartamaya Cabdi Xaash Cabdulaahi oo xilligan ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, halka kursiga labaad ay u tartamayaan laba musharax oo kala ah Axmed Ibraahim Maxamed Qorane iyo Baashi Maxamed Ismaaciil. Kursiga saddexaad waxaa u tartamaya Leyla Axmed Ismaaciil, Maxamed Maxamuud Cabdi. Kursiga afraad waxaa u tartamaya laba musharax oo kala ah Deeqa Xasan Xuseen iyo Hodan Abuukar Xasan. Kursiga shanaad waxaa u tartamaya saddex musharax, Maxamed Maxamuud Allabari, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Cusmaan Cali. Kursiga lixaad waxaa u tartamaya Bilaal Idriis Cabdulaahi iyo Saynab Axmed Boqore. Kursiga toddobaad waxaa u tartamaya Saalax Axmed Jaamac iyo Ibraahim Iidle Saleymaan. Kursiga siddeedaad waxaa u tartamaya Ismaaciil Cabdi Xuseen iyo Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Kursiga sagaalaad waxaa u tartamaya saddex musharax oo kala ah Cabdirisaaq Axmed Cali, Xasan Cabdi Gaas iyo Axmed Maxamed Siciid. Kursiga tobanaad waxaa u tartamaya Cusmaan Abuukar Dube oo xilligan ah wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo Cabdikariin Maxamed Xasan. Kursiga koob iyo tobanaad waxaa u tartamaya saddex musharax oo kala ah Muna Cumar Xasan, Naciimo Xasan Xaaji iyo Sucaad Xasan Maxamed. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayayna ku wareejiyeen guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.